cabdisalaam guuleed waa qofkii ugu horeeyey ee soo shac bixiya xaaladda caruurta soomaaliyeed ee tobabarka loogu qaaday dalka eritriya iyo sidoo kale xaaladihii ku geedaanaa ama ku hareeraysnaa nolosha caruurtaasi oo ay u badnaayeen duruufo noolaed oo halkaasi ku haystay iyo dayac dowladnimo oo xoog leh cabdisalaam inkastoo caqabado badan oo kala kulmay soo shac bixinta warkaas haddana ilaa hadda wuxuu qabaa in caruurtii ay ku jiraan xaaladii oo aysan jirin wax iska bedelay ilaa ay helaan gacan dowladeed oo xoog leh oo taageerta maanta ayaan waxaan weydiiyey su'aalo ku saabsan sida uu arko iyo waxa xilligan ku soo beegay hadalka madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo bismillah horta waa guul caanadaatay waa dabaqabasho maaragtay weeyaan caanadaatay dabaqabashadooda weeyaan waxaan u malaynaa farmaajo soomaaliya hadda waa uu ka tegay xukunkeedii laakiin wuxuu ku dhiiraday oo ku dhaga adeegay oo ku dhagaysanayay waalidiintii iyo hooyooyinkii qaylinayay muddadii inta dhowrka sanoodaad ee laamiyada maaragtay adqabto ay maaragtay ku jirdilayeen ama ay ku celinayeen maanta marka inuu ka hadlo alxamdulilah baan leenahay maadaama anigu aan ahay qofka dadkii ugu horeeyey oo arrintaas maaragtay damqashadeedii warbaahinteedu soo gaartay runtii aad baan uga mahad celinayaa inuu maanta qirtay qirashaduna ma u malaynayo mid mutadawacnimaha xilkasnimaha inay aheed waa mid daruufu keentay wuxuuna aaminsan yahay in maaragtay maadaama madaxweyne xasan sheekh oo kamid ahayd hadaladiisii maalmihii ugu dambeeyey waxa ugu horreeya uu qaban doono marku xafiiska tabo inay tahay raaditaanka iyo helitaanka milisha eritriya ku maqnaay inuu aaminsan yahay arrintaasu inaysan arin mugdi geli kartaan ahayn qadiyada qaranna ay tahay madaxweynaha hadda xuquuq kala wareegayana ay noqon doonto shaqadiisa koobaad marka waxaan isleeyahay meeshaas wuxuu gashanayo ku dhex darsanayay inuu qeyb ka ciyaaray ama door ku yeeshay waaya marka dadka soomaaliyeed ama caruurta soomaaliyeed ee waddanka eritriya ku sugan oo markoodii horena loo sheegay in gadar la geyn doono waxaa ka soo baxay warar kala duwan dadka qaar waxay lahaayeen dagaalkii etoobiya ka qayb galeen weliba hay-ado madax bannaan oo qaramada midoobe baaris u qaabilsanaa sheegay maraykanka waa sheegay dad soomaaliyeed oo adigu kuw ka taha waa sheegeen madaxweynuhu faahfaahintaa dheer ma gelin muxuu u dul maray oo keliya maqnaashahooda uga hadlay oo faahfaahin ugu bixi waabaase leedahay xaaladii ku sugan yihiin waxaan isleeyay horta ayada lafteeda uu ku tasbanaay maahane shame u diyaarsan oo doonayay inuu ka hadlo maahayn haddaad og tahay maalmihii lasoo dhaafay waxaad u qoray oo dad badan ay runtii ay ila qaadeen oo madaxweyne xata sheekhna loola dardaarmayay asagana loo dusinayay faylasha oo wareegay farmaajo oo lagala wareegayo inay kamid noqdaan qiimihii eritreya ku kaiski ikraam labo arrinta abu mansuur arrintii maarata qarax yariiso waxyaalahaas waxyaaba waxay dadku ay ka sugayeen inuu wareegiya asaga gaarto dabcan saameyna ku yeelatay ilmahan waxaa laga hadlayo laba qof oo jadaad maaha asaga wuxuu qoran yahay shan kun waxaan umaleya cabdisaciid oo ah wasiirka arrimaha dibadda hadda markii horena ahay agaasimaha maarata lataliyaha xagga amniga nafkeed oo idaacadda dalsan ka tirtay inay shan kun maqan yihiin qaramada midooba ribooday siisay dowladda farmaajana waxay ku heeta toddoba kun inay yihiin marka inay ilmahaasu dagaalka galeen iyo inaysan gelin ilaa hadda wax dhool oo markhaatiya ma hayno laakiin xoga badan oon hayno waxay sheegayaan ciidankaas inay laba qaybood ahaayeen qaybta soo fakatay ama dadka lasoo hadashay ama qaarkood ay soomaaliya soo gaareen oo anugu aan asbuucyada ugu dambeeyey la kulmaya ama maalmihii ugu dambeeyey hata aan dhowr qofood oo kamida la kulmay oo qaarkood la cashayo qaarkood la qadeeyo qaarkood maaragtay aan isku xirayay waa ciidanka badda lagu tababarayo oo mariinka loo tababarayay waxay afkooda iga sheegeen maajo inuu ilaa saddex jeer la kulmay oo tii ugu dambeysay tahay bishii oktoobar labadii kun iyo labaatankii marka ugu dambeysa u arkay inay ahayd ciidankaasu marka dagaal ma gelin in badan oo kamida daruufo nololeed iyo ciidankii eritiraanku tababarayay iyo udinta ciidanka aan war laga haynin jiritaankoodana shaki weyn ka jiro waa ciidankii xuduudda baadama iyo dhinaca eritriya la geeyey oo land forciga ahaay waa ciidankaas ciidanka hadday dagaal galeen dagaal galay aanan isleeyaha faylashoodii mugdi weynaa ka jira inay noolaa doonaan ama la heli doono waa maxsanta marka farmaajo ma ka dhayi doontaa muddadii dheereed ee uu ka aamusnaa xaaladda caruurtaas hadalkii koobnaa ee maanta uu jeediyay maya
kama dayi doonto arintan waa jirimo qaran waa dambi qaran oo galay waa musiibo haddii la sheekaysato ama ay ku waramaan dhalinyaradii meeshaas ka soo fakatay caloosha ku gubanaysa dibaatada ay kala kulmeen qofka ay xasuustaan u dhintay daruufo nololeed u dhintay haddaad dhageysato waxay ku leeyihiin ma hurudno qaarkood waxay ku leeyihin habeen kasta waan soo kacaynaa ma hurdi karan xanuunka aan dareemayn iyo mugdiga aan arkayn madaxweyne farmaajo ciyaalkaasi tala kulmay ayagoo dabagaab iyo funaanad garan keliya qabo aan kaba haysanin ayuu la kulmay uu hor istaagay isagoon seetiindi inuu kasoo tegay ta saddex daqiiqa la hadlo soomaaliya noolaa tagiy markaas leeyahay hadda hadalkiisa waxaa ka mid ahayd madaxweyne ciidankaas waa kuu diyaar tababarkiina way dhammaysteen way soo noqonayaan ciidankaasi inay soo noqdaan waa waajib laakiin diyaar iyo inay shaqeeyaan iska daayay hal sano iyo ka badan ubaahan doonaan in maskaxda laga daaweeyey in jir ahaan loo quudiyo ciidankaas waa mahadsantahay marka waxa uu sheegay inay jiraan duruufo sababay in lasoo qaadi waayo muddo sanad iyo ka badan ah oo tababarkoodu dhammaaday ma ku muuqdaan duruufo keeni karay in caruurtaasi safarkooda soomaaliya dib loogu soo celinayo ay joojiyaan ciidankan tababarkooda wuxuu dhammaaday kuwii tababarkii soo dhammaystay aan anugu la kulmay oo soomaaliya nool kusoo gaaray tababarkooda wuxuu dhammaaday bishii sagaalaad labada kun iyo labaatankii ayay dhammaysteen intaas waxa loogu haayana waxay ahayd qorshe aan lagu talagelin aa dhacay xogta isu soo taraysa inkastoo mugdi badan ka jiray waxay ahayd ciidankan sababta loo qaado soomaaliya looga qaado xagga loo geeyay qorshihii marka wuxuu ahay heshiiskii saddexda waddan ay galeen saddex geesoodka ahay eritrea iyo soomaaliya oo ah oo maaragtay injineerka ka ahay madaxweynaha eritrea afawarqi oo ahay in waddan kasta 10,000 oo askari laga keeno 30,000 askari oo ciidamo diyaarsana waddanba mar lagu kaalmeeyo haddii awoodda looga baahdo soomaaliya ugu horreysay madaxweyne farmaajo waxba laga dhadhaxsiina waxay ahayd 30,000 keeso 20,000 oon kugu kaalmeynaynaa doorashada iyo waxaan aad ka hadlaysiina iska dhaaf xubtan kugu qabanaynaa dalka soomaaliya ciidankaas marka waxaa dib u dhigay marka oo soo celidoodii dib u dhigay dagaalkii eritrea oon isleeyahay waa waxa badbaadiyey dagaalkii tigrayanka wada galeen waana waxa badbaadiyey soomaaliya qorshihii ciidankaas lagu qaadana meesha ka saaray mahadsanta ugu dambeyn weli waalidiinta soomaaliyeed ma joojin qayladhaantii ay ku dalbanayeen caruurtooda inay la kulmaan oo dalka dib lagu soo celiyo madaxweyne xasan sheekh maxamuudna waaye cusub u bilowday soomaaliya oo aad ogtahay dhibaatada ka jirta maareynteeda iyo xal u heliddeeda ku mashquuli doona maxaa kula talinaysaa madaxweynaha cusub madaxweynaha horta ilaahay subxaana watacaala hawsha u hayo waxa uu kala garab galo ilaahay ha u fududeeyo annagu inaan u duceyno iyana wixii talaasiinaan ku leenahay waan ogahayo mas-uuliyad badanna way dul saaran tahay wax badanna wuu ka ilduufi doonaa inuusan arrintan ka ilduufin waxa laga hadlayo waa 10,000 waa 5,000 waa 6,000 waa dhalinyaradii soomaaliyeed waalidiintii soomaaliyeed ood arkaysa waxaan aqaanaa waalidiin in dabeelay say u ogeynayeen waxaan aqaanaa waalideen dhintay ayuu ilmahooda weli u barooranaya waxaan aqaanaa kuwa og ilmahooda inay dhinteen oo aan ilaa hadda jacis u dhiga karin cabsi ay ka qabaan dowladda soomaaliya madaxweynu marka inuu horta waajibka suu sheegaba waajib weyn iska saara hawshaan faylasha ilmahan iyo raadintoodan uusan cid isaga tuurin oos wixii guddiyada loo saari jira ka degene yani dad ehelu ah dad qabiirkeeda leh dad damqashadeeda leh iyo waalidiintu waa inay qayb ka noqdaan raadinta ilmahaas waxaana ugu horreeya waxay tahay qaab sidii lagu heli lahay faylasha aniga faylanan hayaa dabcan madaxweynuhu faylanu hayaa dadaa jiro arrintaas ka mas-uula oo magacyale oo 1, 2, 3, 4 ah oo la ogyahay dadkii qoray inay yihiin dadkaasaanu haynaa marka in si saxa loo tixraaco si saxa loo tixgeliyo madaxweynuhuna waxaan isleeyahay waa waajib qarane awoodda ugu horreysa inuu saaro sidau ciidamadaas ku soo celin lahaa u doona somali sudanese hospital daryeel daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka somali sudanese waa badqabka bulshadeenna